tan iyo intii ciidamadeena qalabka sidaa ay soo afjareen isla markaana kala eriyeen maleeshiyaadkii caasimadda umadda Soomaaliyeed dhexdeeda kaga dhawaaqay inaan dawlad jirin dalkana ayagu mas'uul ka yihiin waxaana soo gaaray waraaqo hambalyo iyo dhiirigelin ah oo inagu boorinaya inaynu adkaysano nabadgelyadeena iyo dawladnimadeena waraaqahaas waxay naga soo gaarayeen wadamo badan oo aynu saaxiibnahay gaar ahaan wadamada carabta oo markay maqleen caasimadda dhexdeeda oo laga leeyahay dawladda ma jirto aad u warwareeyay xalay ayay wasaaraddeena arrimaha dawladdu soo saartay warqad faahfaahsan oo ay ku soo dhaweynayaan talooyinkii ka yimid saaxiibada caalamka uguna balbalaarinayaan sida wax u dhaceen laakiin halkan waxaan idinku yeeray in shacabka soomaaliyeed aynu u sheegno aa la wadaagtaan in waraaqahaas ay ku dhex jirtay warqad midab kale leh oo mustaqbalka dalkeenna u ekeysiinaysay mid madow muddo aada u dheer soomaaliya iyo dowladda imaaraadka carabtu waxaa ka dhexeeyey xiriir walaaltinimo mid dhaqan iyo mid ganacsi oo weliba aada u qoto dheer xiriirka labada dal iyo labada shacab waxaa lagu tilmaami jiray walaalihii runta ahaa dadka soomaaliyeed waxay muddo dheer u hayeen dowladda imaaraadka carabta iyo shacabkeedaba qadarin aad iyo aad u weyn ilaahay hau naxariisto sheekh zaid bin suldaan al nahyaan wuxuu ku qornaan jiray quluubta shacabka soomaaliyeed aadna way u jeclahay sababtoo ah weligood wax dhibaataynaya kuma samayn wax waxtaraya mooyaane iyadoo waxaas oo dhammi jiraan haddana muddooyinkii ugu dambeeyey kadib markii madaxda dowladda imaaraadka u qaabilsan arrimaha dabeddu ay u dhaqmeen si aan ka turjumayn walaalnimadii soo jireenka ahayd ee shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodaba waxaa galay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda soomaaliyeed habdhaqanadoodii dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xiriirka labada dal si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay wax u muuqmuuqdeen haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xiriirka ayaa dowladda ku khasbeeyey in ay ilaaliyaan wanaagga haddaba maanta waxaa dowladda imaaraadka soo baxday warqadda aan kor kusoo sheegay midabka kala lahayd oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda qaynuunka caalamiga walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka warqadda imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorhaaday ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda imaaraadka ka timi ay isla socdaan warqadda waxaa ka muuqda in imaaraadku uu ka rabo soomaaliya inay noqoto sida yeman iyo liibiya oo kale oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac waana waxa shacabka soomaaliyeed ka feejigan yihiin sababtoo ah filimada hororka ah ee fawdada ah ummadda soomaaliyeed horey u soo daawatay mar labaadna ma rabaan inay filimada dib u daawadaan argagaxa ah iyo dowlad la-aanta ah warqaddan waxay shacabka soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda imaaraadku inay qayb ka ahaayeen dibindaabiyadii dalka lagu hayay sannadihii lasoo dhaafay oo dhan dibindaabiyadaasoo si cad uga hor imanaysa qaynuunka caalamiga international lowga waxaana waqtiga loo baahdo iyadoo caddaynteeda wadata soo bandhigi doona hay-adaha ay khusayso waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas-uuliyad waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda imaaraadka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ay shacabka soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeedba dib u xusuusisay maalmihii la saxaaxay heshiiskii 17-kii sebtembar ee 2020 ee qaar ka mid a madaxdii heshiiska saxaaxday isla maalmihiiba ay u safreen imaaraadka kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata mar walbana keenaya caqabado hor leh dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha imaaraadku u qabaan dadka soomaaliyeed ee jecel walaalahooda imaaraatiinta dadka soomaaliyeed waxay isweydiinayaan maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda horumarka iyo wanaagga annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclaa shacabka soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka
بابينيا وحنا مهمة تدك الصوماليات إني فهمان الله الله يا ومد الصوماليات ملك استيجوبت إني فهمان وحلا لدى معسن يا واحد قال سكية إنه دعوه سلوا حلا على استو دول كودة يبدو ده وحد بمر الجليل وحلا جي أبا إنت تك غرير هذان هدي ولا لدين نقو قلدمين نقو ما نكرفون عنه وما كعمسنه وينانو تشوالي عجيب هدي ما انت عن كعمسنه دل دن اول عاله شقيقة اوله استيد من كودي مرة صدح داري كتشرين هدي شابه بقال ايه قلال عسي ايه حدا كسعودة جارس انقوين فعلن سين مكتش هدو سعودة بيك دي كلي بقال بسعود حالد مقدش هو كسي ترى تريوتي بين نقطة هو كسي ترى سومالي الدولة دي كمتر طويل دمات انت يرم بلو قوري ويحن كصوب احنا يلا بكون يلا بيو طوانكي اي رمالين ينبع ليان الدولة اللي انت هذا الله دور قدك وقراني وحي عصوصيا مركا نركا حال هذا الله دو كتري هستي الى ان ابوان عبد القيس ها كو يرساد الله يدون لشبه هواي انا قاودك يجي وقتك وقالين هو ينو اداي وحبع الى ما تحرين waxaa la wax nifuntii warqada ku qornay la hareer ma garanay aniga wadkaygii waqtigeygu galina wayno idaayay waxba lama qarin dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda xamar bay dhahdeen xaaladda muqdisho way ka sii daraysaa bay dhahdeen Soomaaliya dawladdi kama jirto ay dhahdeen hadii aan waxaas ka aamusno soo jawaabtu noqon mayso xigmadii carbeed ee oran jirtay asukut calaamatu rida aamusku waa waxa lagu garto inaad raali ka tahay waxaad ka amustay nizar qabaanigi heer siiriyana waa wasii fogeeya amusko sukuudka wuxuu yiri waxa weeye waa ihtiyaaj iyo wajh iyo alam waa wuxuu ku amus haddaad ka amusta gartaada waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii taasna haddii aanu Soomaali nahay inaanu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin hiddana uma lihin sinaan ayaanu dhaqan u leenahay inaanu bini'aadamka la simannahay Soomaaliya waa dal xor ah oo madax bannaan sida uu dhigayo axdaga qaramada midoobay United Nations Charter madax bannaanida dalna laguma baxad gudbi karo madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale bad iyo ballac iyo juqraafi toon dalka ugu yar ee boqolka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billion ka hay according to the international law waa isku xuquuq dadku way siman yihiin nana caar ma dheera sufferance are equal and have equal sufferance all states are equal and have equal sufferance dowladda Soomaaliyeed waxa ka go'an inay difaacdo madax banaanideedaas qarameed waana ka tanaasulay arinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray waxaanu cadeynaynaa inay tahay arrin qusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha gudaha ee Soomaaliya mana jiro dal ogolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa dal qura oo ogolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taala ma jiro sababta darteed waxaan rabnaa inaan u sheegno dhammaan dunida saaxiibada iyo wadamada aan saaxiibka ahaynba in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed internal and domestic affairs waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fikiraysa faragelin inay dib uga joogsato ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqeynaynin fadlan dib inagu filan farq iyo gacmaha ayaan ku haysanaa wacado baanu dagaal kula jirnaa iyo dib kale aan ugu dareen haddii aan horumarkayga iyo iftiinka dawladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan istilno oo qaxno oo gumowno qofka aanay farax gelinayn horumarkeena iyo dawladnimadeena maanta waxa farax gelinaya oo garanayna taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno ugu gabagabadii walaalaheena Imaaraadku iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyagoo u malaynaya inaanan arkayn habdhaqankooda waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlana Jalaluddin Rumi ee ahayd
look at my eyes. They are small, but they say animal things. In the high, we are here, lakin, wahbadan, beuchil. Alagabin is lay in Somalia. Wadal su Korea, a sordis may also come here. Lakin wahbadan, I am no more, I know chid. Ugudambain, yellow has ordered Nalugusame, and Nago Adal. iya dad ka soo kabanaya burburiyey dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa waxaan dawladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalka gafka ku ah qaranimada iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato marhabno kelmadeeda ugu dambeysa u fiirsan marhabno in jiilasha soo socda ee carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh midow oo dhalsiisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnaad marhabno in jiilasha soo socda ee carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhalsiisa inay noqdaan qaar aan isu